mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee u cid oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa waxay ka hadleen khilaafka ka dhex taagan wasaaradda warfaafinta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen inay dacwad maxkamadeed ka gudbiyeen xubno ka tirsan wasaaraddaasi, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay inuu dhexdhexaadiyo khilaafka ka dhex taagan wasaaraddaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: wasaaradda warfaafinta maalmahanba waxaa arkayseen in dawakhaad iyo jahwareer ka jira xagga sharci iyo xagga maamulba ay ka jireen. Daba xisbi ahaan khilaafka laba inu kala qaadaynaa, mid waa mid sharci, midna waxa weeye waa mid maamul. Ka sharci haddaan ku horeeyo ee maareeyaha TV-ga qaranka iyo wasiirka ka dhexeeya, annagu waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan qof waliba siduu meesha ku yimid buu kaga tegaya. Hadduu dikreeto ku yimid madaxweyne, dikreeto madaxweynuhu kaga tegaya. Haddii uu ku yimid dikreeto wasiirna, dikreeto wasiir buu ayuu kaga tegaya. Marka waan leenahay madaxweyne, arrintaas adiga kuu taalla, waa shaqadaadi weeye. Dalkani uma baahna buuq iyo qaylo iyo sawaxan. Wasaaradda warfaafintu waa muraayaddii qaranka, waa muraayaddii laga daawanayay dhammaan. Wasaaradda warfaafintana waxaan xusuustaa berigii Cabdilaahi Cukusow uu ku wareejinayay Cadaani. Cabdilaahi Cadaani wuxuu ku yidhi wasaaraddani waa macaan, macaan kale waa nalala noolaadaan. Wuxuu uga jeeday wasaaraddan waxaa ku jiray dad waayaaraga oo soo shaqaynayay ilaa waqtigii SNMT, waxaa ku jiray dad kale oo waqtigii 91-kii la imika shaqaynaya, dad baa jooga meeshan waayaara ku noqday siday doontaba ha ahaatee. Marka haddii aad dadka isku wada weydiiyo shaqaalaha, waxa weeyaan wuu kugu kacayaa, macaanku wuu ku kacaa dadka, marka wuu kugu kacayaa. Ee la nooloo buu ku yidhi wasiirku uu la noolaan waayey macaankiina uu ku kacay. Waxariin Maxamed Koosaar, Star TV, Hargeysa.